madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyay magaalada Burco ayaa dhagax dhigay laba bridge oo laga dhisayo xaafadaha Ceelgoon iyo Balaase ee magaalada Burco. Dhismayaasha labadan bridge ayaa waxa iska kaashanaya dawladda hoose iyo dadweynaha magaalada Burco. Madal lagu dhagax dhigay bridge-yadan ayaa waxa hadal ka soo jeediyay maamulka gobolka ka degmada iyo Salaadiin waxayna ka warameen muhiimadda ay leedahay labadan bridge. waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad loogu baahnaa weeye madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmi ah u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridge-kan oo qiimo aad u far badan ku kacay injineerku waa qiimeeyay marka bridge la dhiso wadadiisina uu baahan yahay oo wadada helana uu baahan yahay halka wadada imka inaga xigta oo wadada Oktoobar oo 3 kiiloomitir ku dhow oo dawladda hoose ay dhistay labada wadada isaga talaabisana uu u baahan yahay injineerku sida la yaqaano barnaamijyadan iska wax u qabsada wax allaala wax maartay macaasha uu ka raadiyo ka doonaa ma jiro mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa in bridge-ka dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan halkan baaq uga dirayaa war maadaama aynu bridge-kan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaar oo aanu codsanaynaa in miisaankiisa qarashka halka ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaanu dawladda ka codsanaynaa anana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii aanu heli karo ama qurba joogayga ha noqoto ama qolqol joogayga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga ee waddanka jooga ha noqote inaanu anana qabanno bridge dawladda sameyn jiray shayna inoo sameeyay ka weynaa imika laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay annaga 0.5ka noo dira malyan kuwa idinka ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wax wada qabsigu waxa la sheegay waxay yiraahdeen wabi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxa ka badan Togdheer kuwa mara inta roobku daayo xoog uu ku mara uu dhulkana ku qodaayo khatar iyo wixii dhexmaray uu qaadayo marka waxay u baahan tahay in waliba qaar ka badan loo dhiso tusaale fiican dawladda hoose way idin noqotay iyo odaashiiniyo magaalooyin badan oo wabi dhexmaraa jiro oo dawladda hoose aan warba wahayn oo mar hadduu ay geegay in bridge baahay aan moodin kuwaas loo kaga daan doona magaalooyin badan ayaad kaga daan doona wabiga ay geegay inuu bridge baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin taasina waa tusaale wanaagsan wax qabadkii abaabulkana waa aad iyo aad baa wanaagsan si xoojiya burcana waxaan leeyahay hawshaada qaado midnimadaana Allah inuu xoojiyo kana waa dhagax dhigaynaa dawladuna qaybtooda waa ka qaadanaysa Togdheer reer kale waa laga rabaa si kastaba ha ahaatee bridge-yadan ayaa wax weyn ka tari doona isu socodka dadweynaha ayaan la Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.